dhismahan iga dambeeya maanta waxaa kulan ku yeeshay odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka mid ka mid ah beelaha wax ka dhisay dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan dega gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulankooda waxa ay uga cabanayeen saxiixayaasha dowladda ay doonayso in ay soo xulaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha iyo waxgaradku waxa ay sheegeen in qofka wakiilka looga dhigayo beeshooda in aysan iyagu raalli ka ahayn oo aan qaab cadaaladda ku salaysan lagu soo xulin sida ay hadalka u dhigayaan, iyaga oo fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga farsamada ee dhisaya baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaan dadka mas-uuliyiinta ah ee heer qaran. Anigoo ku hadlaya afhayeenka beesha ugu jira ah Bedel Axmed Kulane, waxaan meeshan ka caddaynaynaa waxa beeshu rabto. Beeshu waxay rabtaa in ay caddayso waxa ay rabto. Waxa ay rabtaa beeshu dhaqanka ka masuulka ah sida Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Maxamed Ducaale, inuu u saxiixi karo xildhibaanada una soo xuli karo. Beesha rabitaankeedu waa intaas. Caasimadda Dhuusamareeb waxaan fadhinaa 5 bilood, waxaan u joognaa dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa in la helo qof walba xuquuqda ay ku leedahay maamulka. Waqtigan ugu dhaafahaya maahane raggii wasiirkii guddigii kuwii cadaalaanahay, waxaanan u gudbin aba lama arko. Haddaanahay annagu beesha ugu jira, ninaan boobayna horta lama arko, ninaan baryaynana lama arko. Wax iyagana nin ma haysan karo, dad baana haysta, dowladduna waa ku ogta. Waxaan codsanaynaa xuquuqdan leenahay oo saddexda xibnooda uu ugu jira leeyahay, oo suldaannimadiisi suldaanme uu ku leeyahay, oo suldaan u fadhiyo, oo odayaal u fadhiyaan, oo aanan codsi baan wax kale haata markaan ku doonay, yaana la kaga bedelin wax ka dhib badan inaan horta ku raadina. Waxaa kaloo jidha dowladdu ama dadkay soo diratay ama maamulka Galmudug, waxaa aan meerinayna waxaysan ogeyn lama arko, ilowse waxa ay sameeyeen ogaal bay u yeeleen, ha ka laabteen baan leenahay. Yaanaan isyeelyeelin, beesha Sacad awreere uu ku jiraannahay. Haddaad ogtihiinba beesha Sacad waxay ahaan jirtaa hal gabara xataa wax u dhihi jirtay, hal odayaa wax u dhihi jira, kumay kale leexan jirin. Dowladey adinkaana qaybiyey 2016-kii waxaa dhahdeen Sacad waxay leeyihiin 3 kursi oon kursi ku xaq gudbi karin. Kursiga uu ku jire waxaa la dhahay waxaa laga rabaa 51 ergo iyo 1 xildhibaan. Anigaa ka mid a dadkii ku soo tartamay 51-daas. Kursiga odoo waxaa dhahdeen waxaa laga rabaa 51 ergo iyo 1 xildhibaan. Dadkii ku soo tartamay baa jooga. Kursiga Cabdalle waxaa la dhahaa waxaa laga rabaa 51 ergo ah iyo 1 xildhibaan. Dadkii ku soo tartamay baa jooga. Aynagoo saasahoo hal wax wadale markaad kuraasta noo qaybisan, siyaasadda noo qaybiseen, haddana maanta waa isku kiimburjabinaynaa, waa diidnay. Saad wax noogu qaybiseen, wax noogu qaybisan yihiin. Mucaarad ha nabadinina, mu'ayid baan nahay. Ha u qaadanina, shirkan ha dhayalsanina. Maanta gaalkac ayuu ka dhacayaa. Wuxuu ka dhacayaa Hobyo, wuxuu ka dhacayaa Wasil, wuxuu ka dhacayaa Celguule, wuxuu ka dhacayaa deegaamo badan oo caan ku ah reer Galmudug oo laga yaqaano, oo madaxweyneyaasha Soomaaliya ama calanka Soomaaliya nimankii soo saaray ama Soomaalida ay kasoo jeedo. Muhiimaddu waxay tahay annaga suldaan baan dhisannay caan ah oo idinla wadaagi doonno doorashadiisii caddaynteedii. Qofkii ogaayow ogow, qofkaan ogeynow indhaha ka qarsan. Ugu dambeyntii, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Maxamed Suldaan Ducaale oo ah suldaanka beesha maanta halkan ku kulantay ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug, isaga oo ka dalbaday in aan laga shaqeyn in ay Galmudug labaad ay ku dhisaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowladda federaalka, madaxweynaha farmaajo iyo Xasan Cali Qeyre, waxaan ka codsanaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha qorshaha hadda socda inay wax ka bedelaan. Haddaysan wax ka bedelin, annagu beesha ugu jiraan beelaha ugu jiraan nahay Gaalkacyaan ku noqonaynaa, Galmudug loo dhan yahay dhisanaynaa mar labaad. Sidaasaan qabnaa, raallina ku nahay,
اسكونا لا رعصنا هاي وبالله توفيق حسن شقبكر شبل تي في لوس مرحب.